bariiska kun ruf oo ugma shan boqol oo haaf makaroonuhu oo kun kartoona saliida oo boqol iyo toddoba iyo lixdan kartoon ah intaasaan ku wareejinayaa oo si wanaagsanoo farxad iyo reyreyn aan ku wareejinayaa sheekh cabdillaahi sheekh cali jawaar iyo guddoon sheekh waxaan kala wareegnay halkan aniga magacaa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 
yan aniguna ugu wareejinayaa guddiga abaaraha heer gobol ee uu madaxu yahay sheekh maxamed daahir dhowl iyo saaxiibadiisii kale oo intay xareer taagan maxaa yeelay nidaam xajinay oon samaynay nidaamkaas oo ah wixii deeq ah ee la bixiyo ama la soo diro gudaha laga soo diro ama dibadda laga soo diro guddigaasoo muddo dhowr sannadoodba dhisan inaan wixii yimaada iyaga ku wareejino iyagoo kolkaa meel walba baahideeda iyo waxay xaaladda joogta ay eegaan ii soo dhowow sheekh maxamed daahir dhowl ii soo dhowow waxaan ku wareejiyey sheekh maxamed daahir dhowl raashinka aad arkaysaan ee labada baabuura ee jeef caaqilka haban ee awtiriyey cadadkiisa awtiriyey una soo diray jaamac oomaar au soo diray ayaan nagula guddiga abaaraha sheekh maxamed daahir dhowl madaxda ayaa aan ku wareejiyey goobjoog waxa ah salaadiintii waaweyneed ee gobolkood halkan ka wada arkaysaan miidiya laga daawan doono sidaas sheekh maxamed kula wareega guddigiisi waxaan inay dhowr kaala wareegnay oo kaa gudoonay deeqdaa uu soo jiray jaamac oomaar ilaahay subxaanahu watacaala ee miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta yowmalqiyaamaha hawane ajirgeega ha siiyo dadka loo geynayana ilaahay hawane naafaxa u geliyo oo barakaa u geliyo haddayna barake yeelan waxba qaban mayse waxaan aad baan ugu mahadnaqaynaa jaamac oomaar markii horena waxaweeye waanan mar horena waan ogaa abaarihii hore raashin buu soo diray iminkana tan uu soo diray aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasalaamu calaykum aad buu mahadsan yahay jaamac oomaar deeqdaha uu soo diray oo abaaraha kaga qayb galay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waana tahay kaa guddoomay sheekh albaladkii iyo gudoomiyaha guddiga abaaraha annaguna markhaati baan ka nahay asalaamu calaykum waraxmatullah jeef aaqilka siday iyo ganacsatada jaamac oomaar oo runtii in badan nala hor jooga taakulaynta dadkadadkasa dhibaataysan waxaan leenahay jasaallaa khayr ilaahay inaga jasaayo siiyo dad iyo jaamac oomaar iyo hadduu jeef aaqilka maanta hogaaminayaba runtii jaamac oomaar waxa weeyaan wani khayr badan runtii waxaan usoo joogay abaari horaan usoo joogay waxaan usoo joogay horumarka wadooyinka markii laga shaqeynayaan usoo joogay runtii ninkaasi waxaan ku qeymaya ma garanayo dhirbsanaanta iyo ma garanaysaay xilqaanka inta badan ummadaas ka saaro ilahayna waxaan ka rajaynaynaa mid kasto ilahay wuxuu dhiiba inuu saa jaamac oomaar ka dhigo wadaas xilqaabo ahaado waxaan leenahay ilaahay maalka iyo aan ku barakeeyo ilaahay owlaadiyontada aan ku barakeeyo waxa weeyaan sidaa loo sheegay intaintaa magaranaysaay lagu soo wariyay inta loo geliyaan allah ku anfaco abaartana allah inaga soo jabiyo dhammaantiin ummadaa ka soo jabiyo aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugogaadinaynaa jaamac oomaar halkoon waan anu nin sacad u garanayaanahay nin waxqabadkiisa garanayaanahay nin muddo dhowr goor la kulmay baanahay waxaan leenahay barakallah fiikum galbeedka mar hadday noqotana jaabaysmaba taagay markaabu soo dartaagaa runtii si gaar u ilaaliya waxaan leenahay barake allah ku geliya awlaaddaada iyo hantadaada iyo aqiidada barake allah ku geliya asalaamu calaykum alxamdulilahi rabbilcaalamiin jaamac oomaar bartaada iyo barbaartaada iyo bilcamaada allaha ku barakeeyaan leenahay ummadaadu nin waliba wuu yaqaanaa dadka waddanka dolka wuu yaqaanaa dhan waliba sidaa u tahay waa loogyahay ilaahay maalkaaga iyo magacaaga iyo maatidaada waa allaha barakeeyaan leenahay kuwa xusuusta ku jirana allaha ka saaro raxmad khayr qabto intifaclana allah ina siiyo wasalaamu calaykum daasad cadaacaanaana waxaa ku soo darsaday nin xamaala oo ugu talagalay ciddii ilaahay u qoree dee baaragta masaakiinta abaaraysan waana taagtiisii waan ka gudoomay idinkuna iga gudoomo waa kaas